magaalada hargeyse waxaa shalay ka dhacday xaflad ay markaasi qabsadeen xisbiga wadani oo hadallo badan oo kala duwan laga jeediyey iyado oo dadku ay maanta falanqeynayeen khudbadihii kala duwanaa oo inta badan u badnaa loo arkayay qaar dadka kala fogeynaya waxaa ka mid ahaa hadal kasoo yeedhay xildhibaan hore cabdikaadi jirde oo kamida mas-uuliyiinta xisbiga wadani kamida oomarkaas u sheegay haddii muse biixi uu soo noqdo markale inay somaliland kala dhaqaaqayso arinta maanta aad bay dadkuu hadalhayeen sida laogyahay in xisbiyadu de inta badan aendayaashoodiyo barnaamijkooda dadka ku kasbadaan dee tartankuna waa mid u dhexeeya de xisbi kastana ciddii soo sharaxaya isagaa qaba hadalkaas oo maanta aad loo hadalhayay bal ibraahimo adiguna aragtidaadadia dee warbaahinta u ku jira cabdiqaadi sirde isagoo siduu hadlayaa aanay ahayn sidii qof inuu machuur ah ama nin weyn dee wx ku hadl isagoo ku hadlayn mana aha markii ugu horreysay cabdiqaadii sirde sinoo kale hadlo waxanu ogeyn wixu ku hadlay doorashadii sasaarka ahayd isagoo dhallinyarada axmed dhagax la hadlaya ama reerkooda ayuu lahaa oo reer somalilan ama reer hergeysa reer dagooysaaqana uramo ku sheegaya ayuu lahaa lugaha ka jabiya anaa makta bixinaye yacni wax qof mas-uul ahy uu ku hadlo dee may ahayn maantana wuxuu yirhi muuse bixeed u soo noqdo wa lguu kala tegaya yacnii kii horena xarsina waa kii maalintii dhweyto lahaa isagoo reerka yaga arag ku sheegaya ama xoolo lahaa way darkay ku daadanayan iyo darkay jiiraya yacni de waxa weeyaan dad bay cidlo ka heleen yani way ka tegeen xaragadii iyo dimuqraadiyaddii iyo siyaasadiiba nimankaas sida dee waxaanay ku hadal dadka juhaaladii ee miyiga jooga siyaasadda aan ehelka u ahayn ayay u dhaqmayaan aqoondarana ma hayse wey bereerayaan xumaan bay u dhasheen cabdilqaadib jirde oo maanta sacad muse ammaanayay saddex goor ayuu nasabadooda wax ka sheegay saddexduba taarikh bay leeyihii igumana berin kara nin quri ilaahay u naxariistay mujaahid maxamed xaashi maxamed xaashi oo dhawaan dhintay ber ay is qabteen oramuu ku sheege o nasabaddiis wax ka sheegay isagoo qofkii ka gudbay wax ka dhexeeyey mar kale oo uu ka hadlayey baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ku sheegay habarawal reerka la yadhaado reer shakh saxaaqa oo ay walaalayiin oo ay isku maran yiin reer reerka uu ka dhashayna oo ay wada dhaleen wuxuu ku sheegay xabasho iyo oramo markan dambe doorashadii dhow ugu dambeysana de waa kaalahaa waa orame lugaa ka jibiya markaa cabdiqaadi jird horta waa ninkaa anigu markaan baaray cabdiqadir jirdena cabdilqaadir jirde waxa haya xanuun esnm laya taariikda esnm buu la colyahay halgankii aynu soo gallay ee tobanka sanadoodan u jirna from nid nto t n buu aada ula colyahayi full kornayl buu ahaa aqoon milateri leh oo akadamiya keyrkiina dee kuwii halganka galay ee dhigay wax walbabay ahaaye isaguna intuu la dhammaystay siyaad bare ayuu tii dambe calimahadina doonayay u hungurikahay oo uu joogay markaa waa nin la colo ah halganka iyo ragga ku suntan iyo taariikhdaba maanta waxaa uu ku hadlayaana dee waxaa ka buuxa nacaybkii owuxuu la dareen yahay kuwa aynusdir n lamid yaha marka horena ula joogay ingagasoo horjeeday alganka maantana waala dareenmiasomalilagbo barigii dhoweyta ee farmaajo iyo ay swateenabiye qoladii wuxu aaa taageeramaajonoo imaado maantana waxaweyaan iyadoo aynu itiraaf helay oo somalilan meel idaacad walba laga sheegayo oo shoohooye guulaha musabixigaa uu eryanayaa inooma sheegi karo wax qaribane dee waa ka adarkas wuxu ku hadlayo cabdiqaalab kirdi naftiisana uu hafray oo uu ku xadgudbay ta arabna uu ku xadgudbay haddaan kuu soo qaato tusaalooyin meel babligabaa xisbiga wadani iyagoo beesha arab la hadlaya uu cirro afkiisa ka yirhi waxaan ku wareejinayaa beesha hawd buuy oranaya kalmad uu isticmaalaya xitaa hebel baan ku wareejinaya muran taarikhdanoo marki ugu horeysa xisbi uu ihad qabiil baan ku wareejinaya kursiga ninka lagu wareejinay loo balan qaaday reerka loo balan qaaday cabdulqaadir da arab ahaay bli baaa udbda ciro taasay qabeen ku dagaalgale ku halgangaleno lalaaa oo loola baxay magacyo cusub oo aan hora ynaanmaqloladha maxaa mataano oo goola dhashayn aan lagarana oo iska xigtaysanaya kuwa kale walaalay reer shekhsiaaq wixii mataanaha iyo beentaa la wadaba maalintii xisbigii la wareejinayey ee ay gaadhay ballankii cabdulqaadir jirde wuxuu xirsi kaga yaersiiyey aniguna waan gaboobayo siyaasadda waan ka baxayaa arabna xoola ma haysto oo madaxweyne diyaarumaaha yacnii naftiisii iyo tii reerkaa sharafta uu ka soo jeedo labadiiba uu ku gafay siyaasadii u lahaa waan ka harayaa waan gaboobay kamuu harine wuu ku jiraa kirishboy baanu ka yii xersi ayuu kirshbo yahay becaos siyaasada meeluu kaga jiro xisbigaa maanta uu u hadlayaa ma jirto iyo magac uu ku leeyay teetalo haysta midna ma jiro inankaa yaray reer miigaabaa ka yeershiiyey inuu gaboobay iyo inaan arab lacag haysan arabna o reerkaa aynu arkaynay biyi hargeysa in nin kasoo jeeda uusa millyan ugu deeqay isagu markaa de waa ninkaa markaa waxa inoo muuqato hadallada kasoo baxaya xersi iyo cabdiqaad jirta iyo kuwa la nooca inay quwus ka joogaan somalilan oo waxa ay ka iibiyaan aanu jirin because way dhinteen min bilow ilaa dhammaada dariiqi kursigan lagu fuulilaha may marin kii wadankan lagu burburi laa uo bahayeen mar jabhada la samaysto puntland loo galo mar huwan lala socdo mar kuwan maanta inala dagaalamaya lala socdo yani ya markaa dariiqii kursigan lagu ful lamahayaan argagixisanimo iyo khalkhalin baana islaeyin waa ku fuli kartaa taasina dhec mayso cabdulqaais markaa ah waa ninkaa dee aan sheegay xanuunkaasa u gaarka ah oo u gaara cdada u, u ka qabo esenm iyo halganka iyo wixii ku raadleba markaa de ummaddu inay barato oo ay waxa aan ka sheegay waa dhacdooyin mid qura aan laygu beenin karina ay fahantaabaan aaaaaaaa ayaa muhiima kuwa aan fahmina intaa aan ka sheegayba aawaa wax jiroon lama beerin karina dee waa ninkaas waxbaha ka soo qaadina baan ley hadalkiin hadalkiisa ee dee ku ogaada waxaa haya ee u gaarka ah